Shirweynaha laanta dhismaha deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay madasha kulamada ee qaryan doodaan ee magaalada Jigjiga. Shirweynahani waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida mudane Ibraahin Cusmaan Faarax, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdiraxmaan Ciid Daahir, mas-uuliyiin heer deegaan ah, kuwa maamul magaalooyinka, iyo marti sharaf kale. Shirweynahani oo noqonaya kii koowaad ee noociisa ah ee lagu qabta deegaanka ayaa looga arinsanayay hannaanka ugu habboon ee loo tayeyn karo mashaariicaha dowladda ee loogu talagalay in bulshadu ay ka faa'iidaysato. Wareyntii wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka ee dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cabdiraxmaan Ciid Daahir munaasabadani fure ayaa sheegay in miisaaniyadda xukuumadda ee ugu badan ee ku baxdo dhismaha mashaariicahaas. Mashaariicda dhismaha saddex qaybood baa laga eegaa marka la eegayo qaab socodkooda, waqtiga loogu talagalay inuu ku dhammaado mashruucii, miisaaniyaddii loo qabtay inuu ku dhammaado, iyo heerkii darajo standardiga tayadii la rabay inuu ku dhammaado. Saddexdaa markaad eegto, mashruuc saddexdaaba intuu mideeyo ku dhammaadaa deegaanka inaynu jiro uma malayna. Waqtigii la rabay ku dhammaado, miisaaniyaddii lagu bilaabay hadday 10 million ahayd ku dhammaada, tayadii la rabayna ku dhammaada, mid waxa laga yaaba waqtigiisi ku dhammaada inuu jiro, mid miisaaniyaddiisi ku dhammaada, laakiin mid saddexdaba isku keenaya oo saddexdaaba laga helayo aad iyo aad buu yari. Maadaama dhibaatadaasi na haysato inaynu saxno sanadadii u dambeeyey inay waxyaabo fiican oo bilowa dhinacyo badan ay ka jiraan, waayo dhismahani markaynu ka hadlana ayaan loo qaadan dhismaha guriga sektorka dhismuhu waa biyaha, waa ka jidadka iyo ka guryaha. Building waa building, road iyo wuxuu isugu jiraa biyaha. Marka inagoo taa niyadda ku hayna inaynu maanta wixii wada tashiya iyadoo saacaduna inagu yartahay aynu samayno insha allah. Ugu dambeyntii madaxweynaha deegaanka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu yiri lacagta aynu haysano haddii sida saxda ah aynu ugu faa'iidaysano oo aan la masuqmaasuqin dhismaha mashaariicaha, waxaa xaqiiqa in nolosha qandaraaslayaasha iyo bulshaduba ay wax weyn iska bedeli lahaayeen. Isbedelkii ka dhacay deegaanka fariimaha ugu waaweyn ee ka gudbina waxa wey isbedel baa dhacay, waxaa lagii jiray baa laga gudbin in badan maadaama sawaxan uun lagaga jawaabo oo sidoo kaleta la isu yimaado maxaa laga gudbin, maxaa laga gudbin aan la warin, waxaa laga yaabaa wixii la hagaajinay inaan aada lasu raacsanayn oo laogeyn, wixii aan la hagaajinayn inaan si cilmaysan wili lasoo gaargelin. Tan waxay naga caawin doontaa inaynu isu garowno oo dhinac walba wixii ka jira dhibaatooyin aan ogaano. Waxaan aaminsanahay in sektorka lagu soo celiyo nidaamka waxay nagu badbaadi doontaa balaayiin lacag ayaa nagu badbaadi doontaa. Kulankani ayaa ah midkiisii ugu horeeyay ee deegaanka lagu qabto ee lagaga arinsanayay sidii loo horumarin lahaa dhismaha mashaariicaha deegaanka ka socda, waxa uuna noqon doonaa sida ay mas-uuliyiinta sheegeen mid sanadla ah oo sanad walba la qabto xilligan oo kale. Ismaaciil Yaasiin, Star TV, Jigjiga. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.